maxaynu ka ogaan karnaa sababta ka dambaysa xadhigga siyaasi axmed muuminseed oo kasoo jeeda gobolka awdal sida oo kalena xilal wasiira ah kasoo qabtay xukuumadihii somalilan ee kala dambeeyey axmed muuminseed oo galabta si lama filaana xabsiga loo dhigay ayaa waxaa lagu eedaynayaa dembiyo waaweyn iyo kacdoonno ouu ka abaabulayay gobolka awdal faragelin shisheeye oouu hoosta kala shaqaynaayey iyo sida oo kale ka horimashada heshiiska taariikhiga ah ee dowladda etoobiya iyo somalilan wadagaleed mustar muuminna ayaa ka tirsanaa ugu dambayn xusbiga mucaaradka ah ee waddani waxaana ah uu halkaasi ku biiray markii madaxweyne biixi uu xilka ka qaaday warbixinteennana ayaynuna daboolka kaga qaadaynaa saddex qodob oo loo sababeeyey xadhiga siyaasiga axmed muuminseed oo kasoo jeeda gobolka awdal ayaa ciidamada ammaanka ee somalilan magaalada hargeysa ku xidheen iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu daba jireen laamaha xuuraanka ee somalilan ayaa waxa uu ku howlanaa sida i la wareedyo hoose noo xaqiijiyeen kacdoonno laga abaabulayey gobolka awdal iyo mudaharaadyo aan dhammaad lahayn kuwaasi oo looga hor imanaayay heshiiska dowladda etoobiya iyo somaliland ay wada galeen muster muumin oo si weyn loogu eedaynayo inuu la shaqeeyo mas-uuliyiinta soomaaliya ee wakhtigan xaadirka ah faragelinta weyn ku haya somalilan iyo ugaaska guud ee deegaamadaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay debedmeer ahaa sida oo kalena jecel in fadqalalooyin laga fuliyo si ay somalilan iyo deegaankaasi isugu dhacaan ayaa wakhtigan xaadirka ah waxa uu marayaa baadhis ku saabsan dembiyadaasi lagu eedaynayay kuwaasi oo sababta loo xidhayah axmed muuminseed ayaa kasoo mid noqday xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi wasiiradeeda iyado oo markii xilka laga qaadayna uu mucaarad u xuobsiibtay kuna biiray xisbiga wadani ee doonaya inu talada somalilan hanto waxa uu ahaa ninkii doonayay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee wadani ama musharax ku-xigeenka taasi oo xisbiga wadani gudihiisa looga diiday isagao in muddo ah kasoo tirsanaa xisbiga sababtaasi ayaa keentayna inuu muxaafid noqdo oo usoo galo xisbiga kulmiyo ee muxaafidka axmed muuminseed oo kasoo noqday mid golaha wasiirada ee xukuumadda somalilan ayaa waxa uu la mid yahay wakhtigan xaadirka ah dadka shacabka ah maadaama aanu lahayn wax hasaanada waana sababaha ay ugu dhiiradeen ciidamada sirdoonka iyo laamaha ammaanka ee somalilan in la xidho oo dembiyada uu ku eedaysan yahay baadis lagu sameeyo dadweynaha somalilan oo u dhega jaraqsan dhawaqyada ka imanaya debeda iyo dadka ka xun horumarkooda iyo jiritaankooda ayaana loo baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan horumarka waddankooda iyo jiritaanka jamhuuriyadda somalilan xarigga siyaasi axmed muumiseed ayaa waxaa sida oo kale loo sibid saarayaa bixbixitaankiisa iyo socdaalka ah uu waddanka debadiisa ku aado oo badan taasi oo uu isku xidho gudaha iyo debedda dhaqdhaqaaqyada ka socda ee looga soo horjeedo jamhuuriyadda somalilan hubiya lacaga badan oo dhowaan la qabtay kuwaasi oo ku wajahnaa gobolka awdal ayaa uu iyagana eedahooda saamayn ku leeyahay xidhiidhadiisa iyo sida oo kale dhaqdhaqaaqyadiisa oo ay si weyn laamaha xuuraanku ula socdeen ayaana dhiiri geliyey in wakhtigan xaadirka ah xabsiga loo taxaabo sida ay xaqiijinayaan xogo sirdoon oo ay warbaahinta xogogaal xelaysaan baadhistaasi kadib waa la sii daynayaa haddii wax dembiya aanu lahayn adowga somalilan oo si weyn uga soo horjeeda horumarka iyo heshiiska taariikhiga ah ee ay etoobiya wada galeen ayaana iminka adeegsanaya awooddiisii ugu dambaysay ee uu heshiiskaasi ku joojin lahaa taasina waxa ay sababaysaa dad badan oo mucaaradka ku jira inay u sacabtumaan sida oo kalena la tuhmo taasina ay keento in ciidamada sirdoonka ee somalilan ay baadhis dheeraada ku sameeyaan سياسي أحمد مو مسيادو عن لوجي المشي هاي هي وقت قال السيد دين تونا أيان يعني حرق الله صوا بيني كان عينو شاقني يك عند دويني وكوديه قبل كأوضل أي